مرغوريسا وحن ربا إن وزارة يتيم كذا بلوغ عدور دارا وحوالبا ووقب سومي وايا لبدا بري أي ماشي جوكتي ووغوهر ري وقتiga أو كوبنا درتي ودادان هاي سنة وقتiga إنتان وطلقان لي يباهيدا صوبح دي رنتي آد بوكالا بلاحنيد وقتiga نوحو النقضي إنينا نكو كاثين كارين حقتي إيو نحور كيانو باحنين taas waxaan rabnaa inaan ka cudur daarano sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo cid walba ama hay'ad walba oo ka qayb qaadatay ee wuxuu yar oo fikir ah ama tala ah ama dhaqaale ah ku darsatay shirkan waa baahi loo baahan yahay in laga haqabtiro bulshadana ay muhiim tahay cid walbana ay gaarkeed mas'uuliyad ugu saaran tahay taas waxa weeye aad baan idinkaga mahadcelinayaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa taliye darwish iyo maama rubiyo iyo cid walba oo si gaar ah isugu xilqaantay aad baan uga mahadcelinaynaa waxna rajaynaynaa shirkan iyo shirarka la midka ah inay intan waqti ka badan ay qaadan doonaan hadii la hayno marka laga hadlayo deegaan maaha wax kooban وباحد بلارن ومسؤولية ودريد عدو البصارن قفي الله عن صارني إلى هو سودا دقيا سيد الله الشاقينا رمان قوض بدي إيو واربحنا دين وزارة ده هلك اللو قصور شديين وامدي قادي وكفر قرين إيسو أنا رجيني إن هدي لها إنو وقت يدا صوص عدا فلنت هذا إيدا دجنت هذا إن لقصي هول قلي دون هدي لها إنو شركة ما شركة سند لها هاي بلارنا سندك هو وزارة وي قبطي maanta oo sanad kan ahna way qabatay hadii la hayno waxaan rajaynaynaa sanad walba inuu intaa ka sii balaarto maaha inaan la waayin oo mar walba la sii kordhiyo la siina balaariyo deegaanada iyo goboladana ay wasaaradu xil walba markay tagayso iyagana warbixintooda iyo daraasadooda laga soo qaado hadii la hayno intaas marka laga yimaado dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa hadii la hayno insha allah aan u jirayay iyaga laftigooda shahaadooyin kooban aan ugu talagalnay cid shaqooyinkii ugu dambeeyey ama sanadka wasaaradda si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa shahaadooyinkaasi waxay daaran yihiin shaqooyinkii ugu ballaarnaa hadda wasaaradda ciddii ay u aragtay inay u xil saaran yihiin waxaa ugu horreysay in hadii la haydno waxaan rabaa si gaar ah maya korinteeda haddaan kusii darayaa si gaar ah inaan ciidamada booliska aan ugu mahadceliyo sida dhow ay ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka si gaar ah rabaa inaan waxa weeye ugu mahadceliyo waana sii kala qaadayaa labada talis ee qaybaha gobolka Nugaal iyo Karkar waa naga duwan yihiin qaybaha kale iyagana si gaar ah wasaaraddu ugu mahadcelinaysaa shahaado sharafna ay ku siinaysaa hadii la haydno maaha marka shahaado sharafta la siinayo in dadkii la soo kala dhaweystay waa uun shaqadii la qabtay in loo soo kala dhaweystay inta kalena waxaan rabnaa inay si dhow iyo intaa in ka ballaaran ay ugala sii shaqeeyaan wasaaradda qodobada ugu waaweyn oo aan ku bixinayno shahaado sharafta waxa weeye waxaa ka mid ah marka laga yimaado dhuxusha iyo waxaa ka mid ah in maalin dhoweyd lagu guuleystay in la qabto gaari sida dhuxul bacdaasi waa inaga mamnuuc dekedaheenna waa ka mamnuuc eroboorada waa ka mamnuuc misna dhulkay soo gashaa dhulkaa la soo mariyaa gobollada dariskayna la aabay ka soo gashaa degaanadoo dhan bay dhex martaa ilaa degaanadeenna meesha ugu dambaysa ay ka gaadho taas barintaasna waxaan rabnaa inay iyaguna maanta nala qaadaan ciidanka booliisku haddii la haydno oo il gaar ah iyo si gaara mas-uuliyaddeeda laysaga saaro waxaan sidoo kale rabaa inaan si gaara iyagana ugu mahadceliyo bulshada iyo maamulka iyo qaybaheeda kala duwan ee bulshada degmada raka raaxo oo si hagar la-aana ugu istaagay inay ka qayb qaataan sidii ay u xakamayn lahaayeen boqol ku fiday magaalada iyagoo aan cid kale sugin mucaawanana aan sugin qodobkaasina ah qodobka ugu horreeya ay wasaaraddu ka duuleyso inaynu si isku filnaasho ah oo waxa weeye inoo inagoo aan cid kale sugin
أين أودق أبنو خطرها أين قصة وجهن أين أوجه الرئيس والله دبسي جاء إلى تعاليد إسبدر كعمل الله تحسنا يجينا سجارة نقوم هاد علني هدي له هاي إنه أروكوا هاللي يا سجود يا سجارة بعد ما أنتي بوحوي وزارة ديجان كوين كي جم هاد علني ساك سوق يبقى لكينا وأنا مهسنتين وحنا نقوم سجارة وقوم هاد علني يا تيم كوزارة دا أو الوضع نظيا دا فرسما يقان ندينا لا تلياشة وزارة دا أقاسي مياشة وغهري أقاسي محقود لما أنتي محليها دوركي لين كبهنا واقودتين وانا محسنتين أديق مبريق اسويب أكونت بنكي السلام وأديق هلا أكونو قود كوبيح ليا أكونو كلادوين waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay